ነትና ሉዓላዊነት ከነ ደጃዝማች ዑመር ሰመተርና ሰይድ መሐመድ ከነ ደጃዝማች ዑመር ሰመርተንና ሰይድ መሐመድ አብዱላይ ሐሰን ብሎም በስም ዝርዝሬ ከማልጨርሳቸው የኢትዮጵያ ሶማሊ ልጆች የደምና አጥንት መስዋዕትነት ውጭ የሚታሰብ አይደለም። shaabka dowladeenka Soomaalida ee Itoobiya sida dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya ayaa si heeriyada saboolnimada iyo dib u dhaca ku habsatay ugu gudbo isla markaana shacabka deegaanku garwaaqsaday in isagoo kaashanaya walaalaha kale ee Itoobiya Itoobiyaannimadana ku dhaadanaya uu dhinac walba kula saftay shucuubaha kale ee dalka isla markaana la halgamay cadowga ku soo duulay dalka halgankaasna oo noqday mid taariikhda baaldahaba ka galay kuna baabacan quluubta shacabweynaha dalkeena waana halgan lagu faano taariikhda fog ee uu dalkeennu soo maray jiritaankeenna iyo madax bannaanida aan maanta haysano ee aannu ku noolaanayno waa mid ku timid halgankii ay waddanka u galeen halyeeyadii sida dajaajmaash cumar samatar iyo weliba sayid maxamed cabdilla xasan iyo weliba kuwa aad u tiro badan oo aanan magacyadooda halkan ku tirin karin oo ah halganayaasha u dhashay dowladdeenka soomaalida ee itoobiya islamarkaana naftooda iyo dhiiggoodaba u horay dalka